waxaan daawadayaal dhegeystayaal meel walba aad joogtaan, si walba maqalkeenna iyo muuqaalkeenna idiin soo gaaray. Idil ahaantiin waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka La Hadal Dhakhtarka ee Rari T V ga Shabeelle ee magaalada Muqdisho. mar kale is aragti wanaagsan daawadayaal barnaamijka La Hadal Dhakhtarka ee Rari T V ga Shabeelle. Toddobaadkiiba dhakhtar ayaynu ku marti qaadnaa. Toddobaadkan waxaa marti inoogu ah maada ka gaartay Dr. Xasan Cali Maxamed, Dr. Caana Boore oo bulshadu ay u garan og tahay Dr. Muxsiniin. Sidoo kaleeto dhakhtarka waa mu'asiska jaamacadda Salaam University ee magaalada Muqdisho. Waa khabiir caafimaad, muddo 45 sano ayuu kusoo shaqeynayay gobollada dalka, ayuu intooda badan kasoo howlgalay. Dhakhtarka haddana waa agaasimaha xarunta caafimaad ee lagu magacaabo Muxsiniin Poly Clinic ee magaalada Muqdisho. Dhakhtarka ayaa barnaamijka kusoo dhaweynaya. Waxaynu ka hadli doonaa mowduucyada kale ah kaadida ama dadka isku kaadiya, goorta ay hurdayaan, iyo sidoo kaleeto waxa loo yaqaano dhadhabka ama junuubka sida hadbaad u taqaano. Xagga duubista iyo diyaarinta muuqaalka waa saaxiibkii cilmi, anigoo Maxamed ayaa barnaamijka idiin soo saaray. Idinla socodsiinaya mar kale kusoo dhawaada barnaamijka La Hadal Dhakhtarka. tahay daawadayaal, waxaa mar kaleeto maanta aan fursad u helnay inaan la fadhiisano Dr. Xasan Cali Maxamed, Dr. Caana Boore, bulshadu waxay sidoo kale u taqaanaa Dr. Muxsin. Doktorka waa mu'asiskii jaamacadda Salaam University ee magaalada Muqdisho. Muddo ka badan 45 sano ayuu waxa uu yahay khabiir caafimaad gobollada dalka, intooda badan ayuu kasoo shaqeeyey shaqooyin kala duwan oo caafimaad ku saabsan usoo qabtay bulshada Soomaaliyeed meel walba ay ka joogaan dalka. Hadda doktorku waa agaasimaha xarunta caafimaad ee lagu magacaabo Muxsiniin Poly Clinic ee magaalada Muqdisho. Doktorka ayaa maanta, waxaan ka wareysan doonaa haddii balaga helo halka saac ayaan isla joogi doono mowduucyadii aan horey idinkula wadaagnay bejka telefishinka Shabeelle ee ahaay dadka marka ay hurdayaan inta badan kaadido ay ka imaato iyagoo aan ogeyn, iyo sidoo kale dadka isku jinuuga ama dhadhabka sidaad u taqaanaba. Labadaas qodo ama labadaas mowduuc oo saaran ayaan dhakhtarka kala sheekaysan doonaa. Doktore, waa kaaga mahadcelinaynaa marka hore inoo hortay. Farxad bay noo tahay inaan mar kaleeto kula fadhiisano oon bulshada Soomaaliyeed ugu gudbino macluumaadkan aad maaragtay khabiirka ku tahay oo muddo aad kusoo shaqeynaysay. Balse u dhow marka hore, marka xigta waxaad sharaxaad kooban inaga siisaa maxay tahay isku kaadintu? بسم الله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. هذه آه هذا ما سنتهين بهذا ورباهين تاع شبالة إن مركا عن كهذا الله إنه اسكو قادم تو أول وحن قصوا هذا الله كهذا بحثي بل مركا وردتكو إني كلا فهمان كهذا بحثي هي اسكو قادم maybe dadka qaarkood inay dhahaan maxay bay u kala duwan tahay labaduba, hadday tahay kaadidii qofku ka imaanaysa. Marka
waxay ku kala duwan yihiin. Midna waa shay adiga ku weeraraya oodan awood u lahay inaad celiso, iska celiso. Midna waa shay ku xadaya. Haddii aad qof ku weeraro oo toos uu ku weeraro, waadan waxba ka qaba karin inaad qofkaas iska difaacdo. Qofkaasi waa burcada la dhihi karaa, tuug maaha. Laakiin haddii qof meel ciriiriga kugu qaado ama si uun kugu qaado oo jeebkaaga wax kala baxo, qofkaasi waa tuug, waa iska dhici kartay. Haddaad soo jeedana waa iska dhicinaysaa. Marka kala duwnaantu waxay tahay shayna waa shay ku weeraraya oo aadan awood u lahayn inaad iska celiso, oo waa kaadi baxsi. Oo qofkii markii kaadida ka baxsan lahayd hadda ma celin karo. Midna waa isku kaadin. Isku kaadin waxay u badan tahay qofkii oo hurda inuu isku kaajo. Macnaheedu wuxuu yahay hadduu soo jeedi lahay hadda in kaadi ceebtuuba ogaan lahaa markaa isku kaadin lahaa, asagaa musquma kaajeyoon, asagaa musqusha aadi lahay. Marka intaasi ku kala duwan yihiin. Waxaa kale ku kala duwan yihiin kaadi baxsi boqolkiiba 90 wuxuu ku dhacayaa qof weyn oo ka weyn da'da teenage-ka. Bilcagsi, isku kaadin waxay ku dhacaysaa 90% dadka ka yar teenage-ka ama intuu qofku uu dhalinyarada yahay ama kasii yaryahay, da'bada ay kasii yar tahay. Sidaas daraaddeed hadda midaan ka hadlayna waxay tahay isku kaadin. Waana barnaamij aada u badan oo hadda markaad aragto kiliinikada dadka imaanaya ama kuwa imaanaya waxay aada uga cawdaan cunugeyga waa isku kaadinayaa, maxay tahay kaadidaas, qof weyn oo ilaa yaraanta isku kaadinayo waxaa lagu adarkaysaa dhibaatada iyo moral jabka iyo maaragtay bulshada dhexdeeda faquuqa ay ku qabto. Maxaa yeelay qofkii dharkiisi markasta wuxuu u baahan yahay in la dhaqo. Maalin walba qofka dharki ma dhaqi karo iyo jirkiisii. Qofki inay marka kaadida kasoo shiirto ayay u badan tahay. Xataa haddaan dadku dareemin, isaga laftigiisa wuxuu dareemayaa inuu maaragtay inuu leeyahay dhibaato uu qabo oo uusan dadka dhexgeli karin. Marka waxa ugu badan runtii dadka da'da mataqaanaa ilaa 14-ka ilaa sanadka mataqaanaa ilmaha markii la yiraahdo in inta lasoo kaajo soo kaadi la yiraa inta u dhexeysa 4 sano 3 sano ilaa 14 sano waxay ceeb noqotaa markii cunugii uu gaaro 5 sano 6 sano oo maaragtay isku kaadinayo oo waalidka walwal gelinayo oo qofkii laftigiisa ilmihii ama kuwa dugsiga la dhiganaya caayaan ama ay ku ceebaynayaan inuu yahay qof isku kaadsha. Da'da kasii weyn ama sanad ka dambaysana waxaa sii badanaya culayskii iyo walwalkii iyo dhibaatadii ay lahayd. Hayra la leeyahay sida ciyaalkoo dhahna xaaray oo kale. Waxaa laga yaabaa qofkaas isaga xataa inuu habeenkii laftigiisa maaragtay saxaro xataa ku daraa, waa dhici kartaa. Leannahu mar haddii uu sensoriga ama dareenkii maqan yahay kaadidii uu riixaya, haddii qofkaas ama saxaro jilicsan u jirtay cunugaas ama uu ku jiray xaalad kale, waxaa laga yaba inuu saxarana raacsiiyo. Marka laakiin inta badan waxaa laga hadla oo dhibaatada ka jirta waa isku kaadin. Bini-aadamku marka kaadidaas iyada ah waxaan u qaybinaynaa ilaa 3 qaybood. Qaybta koowaad waxay noqonaysaa in qofku ama ilmuhu uu maaragtay u qaato inuu meel banaana joogo ama suuli ku jiro oo u kaadinayo, halkaasna uu ku kaadinayo. Qayb kalena waxay tahay isagoon ogeynba ayay kaadidii baxaysaa. Hadhow wuxuu arkaa isagoo isku kaajay oo kaadidii meesha taalo. Midaas iyada laftigeedu marka 2 qaybood ayay haddana sii tahay dambe.
mid mataqana dareenka guud oo maskaxda oo amri lahay ayaa xaggooda waxaa ka jira maaragtay problem. Midna waxay tahay in systemki urinary systemka qofka uu ka jiran yahay oo sphincterka kaadida celilahay laftigiisiba uusan celinayn oo markaas kaadidii ama xir meesha ka xirmi lahayd ay sii daynayso, kadibna kaadidii badweedka ama sariirtii uu ku shubaayo. Marka arrinkaas kartay saddexa u qaybisay ilmaha oo marka qaar qaata inay suuligii joogaan ba ama meel banaan ay joogaan oo aan u haysan inay tahay gugushi. Midaas waa mid oo qofkii isagoo ku riyoonaya qaab riya ama dhadhaba ayuu wuxuu ku qabaa inuu banaanka ku kaajayu moodaa, markaasuu kaajaya kaadidii markay soo qabato isagoo jiifoon meeshiisii ka kicin ayuu wuxuu qaadanaya go-aan ah inuu musqul kor tegay ama meel banaana tegay oo kaajay. Markaxdiisa waxuu sheegtaa been ah waad kaadinaysaa banaana taagan tahay, halkaasuu ku kaadinayaa. Marka waa qaab oo riyada ama dhadhabka kamida, laakiin nafti ay u sheegayso inay maaragtay u banaan fadhiyo halkaasna u kaadidii uu kusii daynayo. Laba shayba waa keenaysaa sensoriga dareenka inuu qofka darar qaar markay hurdaan ayaa sensorigu complete ayuu wuxuu keenayaa inuusan kala reebmin oo siduu hadda maalan sliib hurdadii fogeed ugu jiray oo kale inuu ugu maqnaado. Qofna waa iska jici kartaa in oo sensoriga problem uu ka jiro oo ah in maaragtay damage ama qabo dhib mental maskaxiyana inuu qabo, taasina ilow siiso in si fiican u tooso oo istaago oo soo kaajso oo intaas ay ilow siiso awooddii u lahaa inuu hadduu inta kaco uu soo kaajso inuusan helinba marka uu hurdada ku jiro. Waa gartay qodobka labadan eegeynaa marka ogaansha la-aan ayaa tiri oo inay dhacdo. Ogaansha la-aan inay dhacdaa dhici kartaa, taas infact completely waxay ka imaaneysaa sensory system oo ah maskaxdii laftigeedii inay qaadato dareenkan wax sii daynta oo nerve sensorigii qaban lahaay amarka bixin lahaay inuu shaqadiisba sii daayo. Taasina waxay keenaysaa inay majriga ama urinary mataqaanaa baaskii oo jidkii ay mari lahayd aan wax controla oo xakameeya oo celiya aysan jirin ay iskana baxsato ay baxdo kaadidii iyadoon qofkiiba ogeyn, kadibna arka kaadidii oo meesha taal. Taas macnaheedu waxa bladderkiiba wax haddii kaad haystayba waxa ay soo galaan inay horeba ka baxaan. Mar haddii dareenkii uu tegay oo jiif hurda uu ku tegay, hurdadaas uu ku tegayna sida hurdadaas kale sensoriga ugu maqnaa uu completekii oo maxay tiray sensoriga oo systemkan la shaqaynayeyna uu sii daayay dareenkii ahaa inuu la wadaago qaybta kale oo amarkaas bixin lahayd oo ah inuu inta kaco qaadida kadib banaanka markuu gooyo uu furo, la furo ila waa xiran tahay haddee la furo marka banaanka gooyo. Marka furiddii uu banaanku furi lahaa iska furnaana meesha uu xirnaan lahaa. Waxaa sheegtay doctor xagga sphincterka kaadida wadada ay soo maraysaa ka hadashay in uu soo noqdo mid mar walba celin kara ama iska furnaada. Lababa waa keeni karaan infectiona keeni kara, waxaa keeni karaa nerve system oo ah sensoriga ama dareenka markasta wuxuu ku xiran yahay sidaan ognahayba. Biniaadamka dhammaan systemyadiisa waa isla shaqeeyaan. Sensoriga ama dareen wadaha ama nervuhuna waa qeybta keliya oo arinkaas sida gaara uga shaqeynaysa, ama medullaha hala shaqayso, maskaxda hala shaqayso, ama hala shaqayso maxay haystay systemkii kale oo masaliskii furmayo xirmayay ayagaa dab siinayay.
marka inkaas uu qabo ma taqaana that faction oo qabo that faction kaas oo qabo ama shaqadiisa ay xumaatay daraadeed uu u joojiyo waa dhici kartaa in infection uu sameeyay oo caabuq meesha ku yimid oo dareenkii laftigiisa ayuu yaraynaa laftigiisii bushigaas oo dhacayna oo sababtaas daraadeed ay tahayna waa dhici kartaa labaduba waa dhici karaan waa kartay marka dadku waxay isweydiinayaan doctor daawanaya qofku marka caruurnimadiisa ku jiro waa iska dhici kartaa ay dadku badan aaminsan yihiin in uu kaadiyo laakiin mar haddii 10 sano iyo uu soo gaaro oo yaro qaangaarka uu soo dhawaado waxay isweydiinayaan dadku sidee ku dhici kartaa waqtigiisu kaadiyo waa meesha ugu welwelka badan waa meesha dadku aada uga fakero waa meesha la yidhaah dhallinyaradii hadda waa guurdoon ama waa xilaqaad qofkiina waa isku kaaj waa meesha waalidiintu aada uga welwelaan qofkii laftigiisuna uu ka welwelo marka waxay ku dhici kartaa waxaa la rabay qofkaas in laga daaweeyo inta uu joogo 6-5 uu banaan 7 sano intuu jiro in cudurkaas laga daaweeyo oo ilaahay idinkii isagoo mataqaanaa qaangaarkiisa iyo wixiisa kale oo ku gaaro isagoo qofkii nadiifa oo dahaaradiisu fiican tahay oo maaragtay cibaadadiisa ka qaybgeli kara oo bulshada dhexmari kara oo maaragtay dad kale wax la wadaagi kara ilaa qofku markuu gurigooda ka tago guri kale uu tegayaa familiyiisa markuu ka tago famili kale uu tegayaa haddii la yidhaaha marka qof oo hayro ama shiiraay ama fulaana ama 10 magacay soomaalida uu ceebaday u bixisaa qofka ceebo kale wata hadduu u tago famili kale hadda wuxuu noqonaa qof la faquuqo ama degdeg ba looga cararo oo inuu mataqaanaa ay noloshaasu meesha ay ku burburtay u badan tahay xagga farqiga gabdhaha iyo wiilasha maxaa dhexeeya labaduba waa dhibaato laakiin gabdhaha u daran masalan hadda intaad arkayso inta badan ma arkaysid qof dhahaysa wiila iskaga ka kaadse wiilka daawaa loo rabaa laakiin inta badan gabaraa laga sheekeeya waxaa la yidhaha gabadhii saan waaye gabadhi waa ceebtaas kan waa kan waa kan gabadhaydii saacadda waa gabar guurdoon waa gabar kana waa gabar weyn waa gabar fulaan maaragtay dhibaatadaasaana jirta marka waxaad arkaysaa waxa ugu badan inay yihiin oo dhibaatadaas badanaa la emphasise gareeyaa inay dumarka tahay waana run ninka mas-uuliyadda dumarku waa ka naxariis badan yihiin haddaan si kale u dhahno ragga waxaa laga yaabaa hadda haddii laba qof isu timaado haddii qofka ceebta lahu uu gabadha yahay maybe in ninkaasu hadduusan nin iimaan badan iyo maaragtay akhlaaq fiicanoo badan lahayn inuu degdeg u ceebeeyo qof mar hadduu qof ceebeeya nolosha waa kala dhimatay hadduusan ceebeynna inuu ka tashado oo yacni ceebtii isaga uu ku sinaato laakiin noloshii uu ka tashado marka dhibaa dhacaya laakiin gabdhuhu waa ka duwan yihiin waxaa laga yaabaa ninkii shiiraaye ama hayrow ama fulaanlow ama khuuro dheere ama waxaas uun qabay inay gabadhu iskaga dulqaadato oysan wax ceeba aysan ka fidin inta badan aysan uga tegin waxaasaa laga yaabaa sababahaas iyo sababo badan oo kale oon halkan lagu wada sheegi karin daraadood ayaa waxaa laga yaabaa ayay daraaddeed ayay gabdhaha ugu badan tahay in laga daaweeyo ama ceebtu ay uga dheer tahay midda ragga oo maadsantihin siloola tacaala loo managiraymaada u maadsantihin baashan loo yaqaano wedwiidka ama kaadibaxs ama kaadida oo laysku kaadsho dadku daawooyin badanaa jiro oy magaaladay hadda dadka siiyaan dhibaatooyin badanay keenaan intooda badan daawada ugu fiican oo lagu daaweeyo waa daawo qof kastaa samayn karo bini-aadamku waa kala hurdo weyn yihiin waalidka dhalaya ka hurdo weyn ilmuhuna waa kala hurdo weyn yihiin marka stabisaa la maraa la qaadaa waxa waaye qofkaas isku kaadinaya marka u horeysa habeenkii marka uu seexanayo lama siiyo fuluud ama biyo wax dareeraa lama siiyo marka labaad waa lasoo kaajiya soo kaadiya waa lasoo kaajiya waa lagu hubsadaa inuu soo kaajiyo
marka saddexaad waa lala seexdaa oo qofkaas asaga qofka waalidka inuu ag jiifaa la rabaa. Haduusan qof asaguba kasii hurda weyn ilmaha ahayn, waa meeshan hadda ka hadlayay, waxaa la rabaa inuu kiciyo schedule. Qofkaanu saddex saacadood gudahood iskuma kaadinaa, laba saac kadibba waa la kicinaya, ord soo kaadiya la leeyahay, laba shayba waa dhacaysaa. Waa marka hore qofka kaadi u ururiyey oo kaadi haysta ku ururtay oo fakane gaarima intaas. Waa marka labaadi waa training oo wuxuu samaynayaa, wuxuu baranayaa oo la qabsanayaa inuu kaco oo soo kaajo. Marka kale oo xigta waxay tahay qofkan asaga ah in la siiyo sheeko wacyigelina oo ku saabsan markuu seexanay iyo ka hor la yiraa sheeko fiican, sheekooyin fiican looga sheekeeyo, looga sheekeeyo, kadibna sheekooyinkaas maskaxdiisa qabanaysa. Maskaxdu waxay samaynaysaa marka tegitaanka ay wada tegeysay ayay kusoo noqonaysaa. Wuxuu marka adapted ku noqonaya qofkii inuu soo kaco oo soo kaadso. Wuxuu u baahan yahay kale qofkaas sergisic masaliska ama physical activity u baahan yahay, oo inuu maaragtay jimicsi sameeyona waa loo baahan yahay qofkaas asagaho. Isfintaradi iyo waxaa shaqaynaya qaybo kale oo sensoriga, oo nervous sensoriga la shaqeeya, oo masal mataqaanaa abilitigiya. Kadib waxaa u suuroobaysa insha allahu inuu qofkii caadi usoo kaasho. Laakiin haddii qofkii daawaa la siiyo, daawooyinaa jira oo waxay xiraan kaadida isfintarkay xiraan, ama urinary systemka ayay waxay ku sameeyaan contraction, ururinayaan. Marka hadhow waxaa imaan karta qofkaan in kaadidu ku dhegto oo katheter loo isticmaalo, ila kaadidii xoog lagu celiyey khasab, si khasaba lagu celiyey, marka in hadhowna si khasaba lagu soo bixiyo ayay kalifi kartaa. Saas daraaddeed in daawaan kuu siina, yes, daawo goorma la siina, haddii infection daraaddeed ay u tahay oo kaadidaasi sababtay usoo degdegaysa ay tahay, qofka markuu mataqaanaa urinary systemka kabu organadaasu ay bukaan ama qaar kamiduu buko, kaadi badan ma hayn karo. Xoogaa yar markuu joogo kaadiya qabanaysa, in kaadi badan haysu moodaya, marka uu soo kaadsheen lahaa. Soo kaadinta uu soo kaadi lahaa, haduuba qof isku kaadi jira yahay, hadda kaadidii laftigeedii uu sii daynaya. Markaas inuu qofkii treatment ama daaweyn u baahan yahay waa dhici kartaa. Laakiin qof iska caafimaad qaba in la yiraah kaadidan kaa joojina kugu socotaa oo kaa socotaa wax oo haddana lagu joojiyo qasab iyo daawo lagu joojiya, inhibition lagu sameynaya. Marka inhibitor hadaad siiso qofkii dhibaataad u geysamaaha, marka waa dhibaato inteeda le. Waana midda in la kor istaago u baahan, oo in hadda dad badan laga wacyigeliyo, ama kuwa lacagtaas kuwa siinaya oo ku danaynaya inay wax uga qaataan, iyo kuwa moodaya in waxaas lagu raysanayo. At the same time cudurkii waa taagnaanaya, oo markii daawadu jirka ka baxdo qofkii sidii soo noqonaya inta badan. Su-aal kale aan weydiinayaa kadib qaybta kale wareysigan ugudbi doonaa haddii adiga o kalato. Inta badan qofkii kulib ma seexanayo meel carro ah, carradu markaan kuleeyahay waxay dhuuqaysaa biyihii, ceebtii qarisaa, laakiin waxaa suurtagala inaad ku seexatid joodari aanba sidiisa biyo ka tegeyno oo waxba kuu qarinayn. Jirka bini-aadamkana waxaa ognahay rasayda noo shabaq yahay. Kaadida oo qofku kaadanayana ay ka kooban tahay kiimikooyin kala duwan oo jirka kasoo aruuray, waxay saameyn u geysanaysaa jirka qofka kaadidaas? Aad aan umahadsan tahay. Markii laga yimaado ceebta qofka isku kaajo oo ilmaha intooda kale xataa ay caayayaan, isaguna uu dadka hortoodba inuu ka cararo guriga ay u badan tahay subaxii, urkiisa iyo mataqaanaa ceebeyntiisa daraaddeed caafimaad darri keene, maxaa yeelay physically qofkii waxaa uu daris leeyahay kaadi uu dhex jiifo. Kaadidii maqaarkii waa halaynaysaa, kulayl badan waa keenaysaa, cuncun waa keenaysaa, gudaha ay ku laabatay oo ay maaragtay saliskii ay dib ugu noqotay waa keenaysaa, unugyadii ay iyadoo kaadi mataqaanaa ay dib dambe u gashay waa keenaysaa. Waxaa kaloo keenaysaa in ma garanaysaa
ماشي مد مركز تا كايدا سيكوجر تا هدي المير ين أي بوكتو وحضرتك سا المير يرو ماركتي هذه جر أي لا ده هاي هبرتي مش أنا بوكتا محايا هاي تي صحها صحح يسكجوي أمسان أما نبرة كويل وحال كهذي دي مركز مش كوارتو أو أما بولفر أما شيء لوجود دارو أما وحياك لوجود دارو مقارك خفيف كهاي واقو أيه مركو مقارك قو مش النبرة ينقونيسا مركا دباتوين عافمات أو درمولوج درمتوليك درمتولوجيكال دباتا إيو قوة كلابو إيمان كرا أما سندي فهجات داو ديال قولي حا لسعوتان برامشكا اللهد اللي اخترك الرالي هاي تيفيق الشباب اللي مقالدة مقدشو يستوديو هو مقالدة مقدشو كلية هاي تيفيق هاي ونذكي قيماني يا برامشكا وحمرتين نوبا دكتر الحسن علي محمد دكتر عنبارة كل شيء دقاره يقنن دكتور محسن دكتور كوا مؤسس كجامعة السلام يونيفرسيتي مقالدة مقدشو مكان لكتشرة دي سكمي ده لكتشرة جامعة ستوك بغي كمي ده قبيل عافمان من دافر تنشن سنة كبضان سوى شقيني يبشر سوى مالي بسوى ادهي قولا دركا انتو دو بضان كسوهول قلي حدنا اقاسمها ان قوابتا عافمات ام حرنتا عافمات الهومة عاو محسنين قولي كلينيك ان برامشكا غيبتي سيكاليتا ايان داو ديال وكتب دولنا كل يوحيل تا غيبتي وريسي سلاح على ايه كسو داوتين غيبتا انا انجعلا ايني كسي مرحس حيسا بضان تاهي دكتور عنبارة غيبتا محنا وحلينا تغضب أما واحد دتك يقانان جنوب سولفه مركلهم حج جنوب أمر الله الحمد لله ورنتا إن سومالي دو أو سومالي دا وريج أما وتربة ذي قني كي مركا بلهدان أري قلبتي سدتك إن أنوتش العنو een dadab waxa la yiraa afka soomaaliga inta anigu aan ka aqaan in qofku shay uu run moodayo isaga xiyaali uu arko marka waxa la yiraa waa ku riyooday idminis erega waxaas waa arkay si humo ah ama humaag ahaan u arkay oo suuraystay dadabna waa la yiraa marka luqado kala badan ma bi inay jiraan laakiin inta aan ka aqaan anigu scientifical waxaan islaayahay waa shay gaas qofku soo raaysto laakiin uusan actually markaas xaqiiqo u haynin magbeeno haysta marka aan intaas ii dhaafno waa shay macruuf bin aadamka dhexdiisa waxa loo yaqaan junuub حقيقة تومر أما ميل يا فيميل وأنا وحنا لش بين آدم كلا أبورا هل هو كلا بدنا هذا وبين آدم كهد إلى هاي قلبة إنوسية وح قلبة وحبا الغرفة اللي لي هرمون هذا بين آدم كو هو كلا بدنا يهاي بروجسترون كأي ومتقارنا يستيق استروجين تايو تستوستيرون تا قلبه الهي ان اي كوما نايستاي سدا عبرت خولها نن بخوله يري خوله بدل ما ما خولها لفتيودا واحد اركيسا سع او لغا لسايو شن لتر او عانا صح صحنا هل لتر لغا مهلاي مركا وا سع هرمونان مركا بني ادم كنا باقي نوالي هاي محي هور نوالي هاي والي هاي والي هاي لو دب والي هاي حكسينك وأكوك للدوين هي نصيد حلو أكل حكسيم وعيين أيو بن آدم كن أكل حكسيم أوجي هاي ما قرنا يسا إيش محي تكرت ذا يو نوأكوك للدوين هي مركا حدي وسترتشينك أما يعني هرمون هذي qofkii oo degdeg u buuxinayo ay u soo buuxsamayaan hada beer dara imaanaysa beer darada waa ka badanaysa kan qof waxa laga yaabaa inuu bil laba bilood saddex bilood ay ku qaadato in uu labeelkiisu meel kore soo maro qofna waxa laga yaabaa bishii laba goor saddex goor inuu beer dareeyo marka laga hadlayo teenage-ka da'da inta badan dhalinyaranimada laga hadlayo waxa kale ay ku xiran tahay hadda ay markii aan sheegayna waxaan niri
dadkii laftigooda ayaa maxay ahay typical say u sameysan yihiin khulqiga ay kala duwan yihiin waxa kale ku kala duwanaan karaan dhaqaalaha ama qofki dhaqaaleysnaantiisa midalan qofa wuxuu cunaa hilib iyo khudaar fara badan qofkaasi waa ka hormoon duwanaanayaan qof maalin uu bariis cuno ka tagay ama maalin uu inta baasta cunay maalintii maalinteeda kale cunay oo suugada lac bilaasha ku darsaday oo maaragtay si uu xeeyey iyo qofkan maalin walba babayga iyo mataqaanaa isha fruitka kala duwan iyo way kala duwanaanayaan kurinshaho ay kala duwanaanayaan qofkan caanaha iyo hilibka iyo vitamin A ga faraha badan daa'imay iyo qof less amount oo survival ah ku noole isku production ma noqon doonaan iyadoo laga fikirayo sidii awal xoo kala badnay haddana sidii markii hore loo kala badnay marka abuurista ilaahay iyadoo meesheeda ayaa bini aadamku say isu dhaqaaleeyaana ayay halkiisii marka intaas kaan dhex galay dabcan fasiraad fiican iyo waxa dhadhab loola jeeda bixisay dadka marka waxyaaba isweydiin karaa waxaa ka mid ah qofkan horta inuu uga suureysto maskaxdiisa ay suureyso baahida keenaysaa wixintaa very good waa waxay tahay in hadaay waxaan sheegnay waxaan loo yaqaano rabitaanka ama desire ama qofku waa isla sheekaysanaya qof kasta nin baa nin u yimid markaasuu yidhi kor hadlayo arkoo keligii socda jid markaasuu yidhi wariyaa ma waalan tahay markaasuu maxaan u waalana oo maxaad keliga isula sheekaysanaysaa markaasuu yidhi adigu waa sheekaynaysaa hoosaad u hadlaysaa wallaahi waa runtaa hooyo hoostan isula hadlayay jidkaan intaan maray aniga waa sheekaynayo laakiin waxaan isdheerayn adiga koraad u hadlaysay anigana keligaan isla hadlaya adna dadka maqashiinaysa intaasaan isdheerno dadkii marka waxay isdheer yihiin rabitaan isla sheekaysi maskaxdu marka adigu kula tashamee maskaxdu waa waxa ugu dheereeya oo aan khaaliqu waxa uu sameeyey ay ka gudubsan tahay adigoo jooga meeshaan ayaa adduunka meesha u dambaysa meel aad taqaanay waxaa lagu leeyahay magaalo heblaaya isla daqiiqadii magaaladii ku dhex geyni haa marka waxay keenaysaa arrinkaas asaga in maaragtay maxay ahaytay in isla daqiiqadiiba uu qofkii taga meeshi oo ay u fasirto isla markiiba ay tiraa magaaladani waa magaalo heblaayo laakiin maskaxdaa intaas dheeraynta ay goysay ayay ku keentay intaas ay sii socoto marka waxbay duube wixii ay duubto marka inay dib usoo ceshato oo ay ku baashaasho markay meel la tagto adugu aad iska seexato oo boodhiga uu dhinto inay iyadu ka sheekaysato ay ku baashaasho waa wax normala sidaas daraaddeed waxay u badan tahay wax naftu keligeed ku sheekaysatay inay soo celiso oo ay baryo noqsato marka waxaa lagu riyoonayaa waxay tahay wax maskaxdu ay ama aragtay ama taqaanay ama mar hore ha aragto labaatan shan maalmood ka hor isbuuca ka hor bil ka hor ha aragto maantaa soo aragto ha looga sheekeeyo ha maqasho waxaasay soo celini dad ka mid ah bulshada muqdisho ku nool nin dhalinyaraha ka mid ah ayaa waxaan isaragnay shalay wuxuu yiri dr canboor su-aashan uweydii daalka iyo junuubka maxaa ka dhexeeya very good marka aan shaqada ka imaado oo aan daalanahay unbaan junuub isku arkaa aada buu u mahadsan yahay waa su-aal fiican horta aan marka hore shahwada laftigeeda ama waxaan spamka aan laftigeeda qaaxno marka aan rag ka hadlayno dumarka gooni aan uga hadli doonaa iyada laftigeeda alaa saddex nooca afar noocba aan idhaaho marka hore waa laba nooc ama waa saddex shahwo adag oo cad oo maaragtay soo boodbooda oo dadku maaragtay lada leh
haa iyo mid kale oo dareer ah oo mutaqana in khafifa iyo mid ka sii liidata oo dhacaan yara oo fogaanayna midda hore waxay ku timaadaa wax sexual inay ku timaaday u badan tahay cad oo xooga leh oo noolahayduna uu yahay la county la tiriyo oo midda taranka badanaa chromosomeski iyo laga tiri laga isticmaalo waay midna waa mid markii sida hadda uu noo sheegay saaxiibkeen oo kale uu daalayo qofkii shaqaad qabatay maanta dhan waa daashay masaliska ayaa maaragtay daalaya kadib waxay soo saarayaan hormoonkan biyahaas khafiifka ah ama ii sheeg in maxay ahaytay dhareerka ahay soo saarayaan cudurna maaha in maaragtay shahwo timid oo xoog badan oo loo isticmaalayo shahwo ahaan loo tirinayana ma ahan waxaa jira mid kale oo iyadana in maxay ahaytay kaadida dabadeed oo kale soo raacda oo maaragtay ka timaada iyaduna in maaragtay irrigation ama shay qofku keligii uu nafta u sheekeeyey iyadoo maalin cad ama waqtiya ama uu maaragtay maskaxda ka waxeeyey ama waxyaabo kale u dhadhowaaday ama damcay emotional kacay kadib ayuu markuu kaajo qofti kadib qoyaan yar ayaa wuxuu ku harayaa ibta marka su-aasheeni ugu muhiimsaneed waxay ahayd daalka wuxuu la leeyahay xiriir adag noocaasina nooca shahwada adag ma aha shahwada adag sahal ma ku imaanayso iyadaas laftigoodu caddaanta weynaa jirta mid raqiiqa hoogtaas ka jilicsanoo waxaa jirta middaas hore ma kala go-do iyadoo dhareer iyadoo cad oo xoog badan oo haddana aan kala go-in oo xab adag ahay jirta midaa jirta sida ana garoora noqonaysa mataqaanaa midaa jirto oo ma garanaysaa ibta beli keliya ku harayso yar oo aad mooddo sida maal yar ku haraysa iyadoo cudurrana ay la xiriiraan mararka qaar oo haddii ay bushi uu jiro iyadaas laftigoodu ay dhibaatooyin kala keento haddana midda caafimaadka qabta waa middaas adag oo aan kala harayn oo maaragtay soo boodbooda israacraacda ladada leh mid kale ku xigto isla iyada laakiin waxaan ka hadlaynaa tii weyneedaan fasirayna laftigeeda ayaa haddana waxay keenaysaa ama age ha keeno ama ha keento dhibaato cudur inay garoor noqoto marka dambe iyo mar labaad mar saddexaad oo intay yaraato ibtaba ay wax yar soo dhaafi weydo midab ahaan ay kasii khafiifsanaato tii hore oo ay sii midda hore ka caddaan yar tahay kana xoog yar tahay kana googo-an tahay marka geedku markii badana waxaan wax ku cabirnaa macalimiintan wax bini aadam ku fahmi karo inkastoo soomaalida dhaqankeedi hadda marka geed meel uu ku yaalo geedka marka u cusub yahay faraqyo badanuu bixiya caleen qurux badan uu soo saaraa waa lagu ildoogsada ubaxuu soo saaraa geedkaas marka ubaxaa soo saara wuxuu diyaarinayaa simiinkii ama hormoonkii uu diyaarinayaa miruu rabaa inuu soo saaro miruu rabaa inuu soo saaro geedkaas geed kale inuu u dhow yahay waa oo u taranka ka qaato ha waa inuu laftigiisu contacti la leeyahay mid kale maxaa dhacaya haddii geedkaasi geeduwa kala long life kooda kala dheer hadduu geedkaas isaga ahi muddo joogo laamihi waa qalalayaa caleenta quruxda badneedna ma soo celi karo ma soo celi karo hadduu caleen soo celi waayo ubaxna ma soo saari karo mirena ma soo saari karo waa ka dhammaatay laamihii oo dhaadheer oo fooda hore ka qalala soo haray angegan markii horena saddexdii biloodba season hore loo geli jiray wuxuu iska ridi jiray caleenta hore iska daadin jiray dhogor dhacsi uu samayn jiray xuub cusub uu samaysan jiray hor mataqanaa wuxuu dhiseer garay jiray
inuu maaragtay samaysto markaas mar walba mar walba mar walba soo saari jiray bini aadamka oo noocaas productionka waa soo saaray waa soo saaray waa soo saaray marka dambe oo angago oo dhacaanada ay ka dhamaadaan korkiisa oo xaaladiisa ay xaalad kala gasho step by step waa soo dhinmayaan wixii waana yaraanayaan waa markaas soo asaga laftigiisii meeshii oo xataa meeshii waxaas ka ishtahay jiray ayaa waxaa imanaya inuu xataa qar daraado oo kaadidii maaragtay ay baxsi isu bedeshay sankii hore kale ku soo marnay mataqaanaa in waraysigeenni hore kale saxaradii laftigeedii arag yaraado ability yaraado organiski oo dhan ay dabcaan taa badiilkeeda de hormoneskeena waxay la dhacayaan ability-ga qofka oo lumay ayay la soconayaan although waxyaabaha hara oo hara oo qofka u baaqi noqda inta badan hadduu qofku dhaqaalaysan yahay markii horena hormoneskiisu ay si fiican u dhisnaayeen oo ilaahay u siiyey ability ay haraan ilaa muddo dheer especially marka ragga laga hadlayo haddana maxay ahaytay waxay ku xiran tahay qofkaas activity-giisa iyo da-diisa oo matalan qofkan hadda oo markasta junuubaya ama inta shaqeeyey oo masalisiisa markay shaqeeyaan mataqaanaa in biyo khafiifuhu ay imaanayaan markuu qofku da-da noqdo waa soo yaraanayaan waa matatiin soo gabagabeynayna doctore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha ugu dambaysa dhankayga ma dhici kartaa aabe soomaaliyeed oo gurigiisu joogo oo marwadiisu joogto oo wax balaysa haysan inuu dhado hadduu bakhayl yahay ama habartiisu bakhayl tahay sidee minis waxaa dhici kartaa nimo rag badana waxay aaminsan yihiin haddaadan dhaqaalaysan isbeemadaada waa dhimanaysaa waa dhimanaysaa waxaan ka wada horaa u dhammaanaysaa markaasay dhahaan aniga haddii heerkan lasoo gaaray waa xooggeygii waxa ii haray waa ku cibaadaysanayaa waxayna daliishanayaan xigmad nin soomaaliya hore u yiri oo ah hawadaado kuu baridaa xur subaga kaaga roon xur subaga waxaa laga wadaa koombada waxaa lagu cabiray afarteeda waxaa loo yaqaanaa xur waa suus marka wuxuu ku leeyahay suus subaga intii uu ku geli lahay waxaa kaaga roon hal kontakti oo kuu baaqda xigmadaas anugu intay salka ku haysa ama ay qodan tahay ma aqaan laakiin waxaas nin daliishanaya nin kalaa ka hor yimid oo wuxuu ku yiri nin sad waaya naaga sababsada macnaheedu waxa weeye war waxaad cuntaad weyday naaga waxma dhibaane orod meesha ka kac marka ama dhinaca kale bukhliga uu ka jiro dumarkeenu waa qaar badan oo karaamo badanaa jira ama diinta wax badan xooga aan ka fahamsanayn marka inay tiraa wariha wariga tag sia wax ku wada war aniga waxaas maaragtay marka maybe in labada dhinac dhibaato waa ka imaan kartaa marka in inta dabac galay oo maaragtay wax badan oo maaragtay oo failaayo u waayey inuu dhinaca kale u bedelo inuu dhinaca kale u bedelo waa dhici kartaa way ahayd doctore waxaan weli kudi jirnaa markaas su-aalaha muhiimka ah ee bulshada isweydiinayaan oo maskaxdooda ka dhex buuxaysa dad badan waxaa jiraan oo age ha noqday ama da-an gaaray hooyo ha noqoto ama aabba ha noqdo marka sidaa darteed waxaan u baahanahay inaan aniga xoogaa bal dhabarka waxa igu jira aan kaysadaan rabaa taas marka maxaad kula talinaysaa caafimaad ahaan aad iyo aad aad u mahadsan tahay waxaan ku talinayaa ayna tahay waxa qoysku ku dhisan yahay waa wadajirka wadajirka xarigiisuna waa nolol wadaaga farxadda uu qofku ku noolaadaana noloshiisay qayb ka qaadataa waxaan ula jeedaa hadduusan qofkii firfircooni iyo farxad qabin hadda noloshiisuba macno kuma dhisna sidaas daraaddeed
wadajirka iyo kulanka ee lamaanaha da' kasta ha jirayani waa nolosha barkeed waana lagama maarmaan waxna ma dhibto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wayahay doctore, bulshada telefishinkana waa kaa daawadeen dhowr jeer, meelo badan oo kalena way kaa daawadeen. Dee muddo 45 sano ah soo shaqaynaya bulshada, iyo inta badan jiilkii hore jiilkii dhexda iyo qaxnaana tahay maasha allah. Dad badan ay la soo hadlay waxay su-aaleen doctorka, waxaad noo weydiisaa bal magaca caalamboro waxay ugu baxday? Aad baad umahadsantihiin, aad aad umahadsantihiin. Waa su-aal dad badanna waa iweydiiyaan, laakiin personal loogama jawaabi karo. Hadda saca common aan uga jawaabaynaa. 1976 oo ahayd mataqaanaa istaalkan Banaadir markii la dhisay ayaa isla 77-kii waxaa qaybta pediatric ayaa waxaa lagu bilaabay caruurta ayaa istaalka dhan labada qaybood u ahaa. Qaybta dumarka oo hadda laga dhigay wax kastee, qaybtan oo maxay ahaytay hooyada oo ahaa, iyo qaybta dhallaanku caruurta ahayd oo ah qaybta dhinaca galbeed xigta. Marka magacaabo hooyada dhallaanka ah. Marka khayr allah siiyo dhakhtar saaxiibkeen dhakhtar Kulan oo berigaas meesha ayaa waxaa dhacday soorooyinka waxay keeneen caanaboore. Caanaboorena lama aaminsanin, soomaalidu waxay u qaatay inaan lagu noolaa karin, lagu aamini karin ilmaha caanaboore. Marka ilmo caano la siiyey oo lagu siiyey sariirta uu joogo in caanahaas ay ku cabaan ayaa waxay aamini waayeen caanaboorihii, aaday u salugsanayeen. Marka caano lo-aad ayay ugu shubeen cunugii dhaladii ama masaasadii wax lagu siinayay. Anigana waxaan idhi hala daadsho caanaha lo-da, hala daadsho caanihii booraha, hala siiyo cunuga. Way isu kay sheegeen haweenkii joogay, waxaa la yidhi warkii caano boorihii soo socday tuura dhalada caana warkii soo socda. Marka caano boore shaqaalena waa taqiin. Raaba meel ay ahayd degan wasaaradda caafimaadku, qaybahan dambe intaan la dhisinay ahayd oo tiyaatarka meeshan daljirka dahsoon agtiisa Raaba la dhihi jiray. Markii dambe qaybtan dambe la dhisay, markaasaa waxaa la sameeyey ii sheeg shaqaalihii waxay yihi wara caano boore waa iska tagaan shaqaale, hadday kugu arkaan boog yar ama qof meel wax lagu wado ma kaa daynayaan. Mar alla markaan soo dhex galo shaqaalaha caafimaadka waxaa la yidhi caano boore. Shaqaalaha caafimaadka u dhigi jiray berigaas waxayse iga timid ilmihii aan idhi caano booraha caanaha kale kadib cunug waa shubmaya waana ma tagayaa, maadada uu ku shubmayo kuma tagaya. Caano war laga biyo war naagu ay intay galabta dhiil ka soo qaaday oo la ku kaadisay ay caanihii kusoo shubtay caanihii oo cudurrada ka dhalay aad u jeedo war ama eeg ama dhulkan waad ogtihiino waxaa laga keenaa lo'da iyo caanaha laga keeni jiray. Marka lo'da caanaha waxaa jira waro biyaha laga cabo, lo'da muquud wax la yidhaaha loo xiri jiray berigaas, muquudkaasay lo'du biyaha ka cabay waana ku kaajisay. Galabta markay tegay marka dhiishii caana kusii qaadanay biyo kusii qaadanay isaga caanaha magaalada uga soo gadatay isla lo'deena waa kusoo lisay waana keeni. Marka caanihii noocaas ahay cunugii waa shubmay waa matagaya, cunugii shubmay oo matagay oo meeshii la keeno emergency ku jira wixii uu kusoo bukaday isla saacaddii lagu daaweeyay aniga waa dhibaysay. Iyaguna marka waxay qaateen inaan caanahan aan ku noolaanin cunug caana boore noocaan aan ku noolaanin. Fakti caana markaas waa la sameynayna xataa inay kuwan ka tayo badnaayeen rajaynaya. Aniga markaa biyo nadiif iyo bool bere la isku daray oon arkay ahaayeen, laakiin biyo war laga soo daray oo sax ku kaajay oo dhiishii iyada ahayd lagu soo shubay ugu yaraan inay xataa aan wax hadda filtration ama karkarin ama boilid la mariyaysan jirin cunugu kuma aamini karin. Markaas marka sababahaasaan uri markaan irina waa laysu kay sheegay magacina waa igu dhegay. Ninkii caanaha lo'da nacbay caano boore ayaa soo socday naga daadiya caano lo'da caano boorihi keen, haddii kale ninkaan naqaabili maayo oo caafimaad nagala hadli maayo. Halkaasay ka timid.
waxaan kusoo gabagabaynayaa marka hore aniga kelmadayda oo badano doctor muxsen ali u baxshay waxay u tahay in kelmadayda alla ka cabsi ah ayaan ku khatimaa. Midda labaad oo aan ku darayana waxay tahay waa lagu ilaaliyaa caafimaadka iyo akhlaaqda barnaamijyadan, wax wax dhibaalo ma leh. Waa mahadsantii. Waxaan ku doctor waata daawad yaal intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka La Hadal Dhakhtarka oo marti inoogu ahay doctor Xasan Cali Maxamed Canboro ama doctor Muxsin. Dhakhtarka waxau ahay waana dabcan weli waa yahay mu'asiska jaamacadda Salaam University magaalada Muqdisho qabiil muddo 45 sano ah kusoo shaqeynaya caafimaadka gobolada dalka intooda badan kasoo shaqeeyey, haddana agaasimaha xarunta caafimaad ee lagu magacaabo Muxsinin Polit Clinic. Doctor Canboro, aad baan kaaga mahadcelinay waqtigaagana. Yaa baarakumullah aniga waa iskaad aadanka umada. Waa hagaag daawadayaal gudahan, waxaan intaasi kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka La Hadal Dhakhtarka ee Radio TV-ga Shabeelle. Barnaamijka mahada ka gaarto waxaa marti inoogu ahay Doctor Xasan Cali Maxamed. Doctor Canboro ayaa barnaamijka marti inoogu ahay. Dhakhtarku waa mu'asiska jaamacadda Salaam University qabiir caafimaad muddo 45 sano ayuu kusoo shaqeynaya cilmiga caafimaadka oo bulshada Soomaaliyeed u soo adeegay gobollada dalka intooda badan ayuu kasoo shaqeeyey, hadda waa agaasimaha xarunta lagu magacaabo Muxsiniin Polyclinic ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka ayuu marti inoogu ahay mawduucyada aad daawateen ayuu dhakhtarku dabcan si saraxalay inooga sheekeeyey oo inooga sharaxay. Barnaamijka anigu Maxamed Cabdulaahi idiin soo saaray xagga diyaarinta iyo duubista muuqaalka wuxuu ahaa saaxiibkii cilmi tan iyo barnaamijkan lacayn intaan kulmi doono. Nabadgelyo daawadayaal. Oh,